iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Burco si weyn looga hadalhayay dhismayaal laga wado wajahadaha guryaha Barsaabka gobolka Tugdheer iyo Barsaabka xigeenka gobolka, halkaasoo la sheegay in Barsaabku iibiyay dhulalka danta guuda ee dadka shacabka ahi dhisanayaan. Haddaba isuduuha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Tugdheer, Cabdillaahi Cabdiciga, ayaa Star TV u sheegay in dhulkaasi uu iibiyay Barsaabka gobolka Tugdheer aanay lugna ku lahayn wasaaradda howlaha guud, isagoo dhismayaasha ku sheegay inay yihiin qaar sharci darraa. Guriga Barsaabka iyo Barsaabka xigeenka dhexdooda guryaha laga dhisayo ee sharci darrada ah, guryahaas oo in badan lagu eedeynayay ama ka maqlayay suuqa ama telefoonadaba lagala soo hadlayo la leeyahay wasaaradda howlaha guud, ayaa dhulkii fasaxday oo meelo aan munaasib ahayn dhisaysa. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanay wasaaradda howlaha guud dhulka aanay shaqo ku lahayn, haddii heer gobol tahay iyo haddii heer qaran tahay midnaba. Kaasu dhul sharci darro lagu dhisaayo uu yahay, cid gaarina wadato. Haddaan wasaaradda howlaha guud nahay, dhulka waanu dhisnaa, dhulka waan ilaalinaa, laakiin ma bixino oo cid ma siino. Waxaan tilmaan ku bixinayaa oo aan leeyahay ka dhistayna sharci darro ku dhistay, yacnihii gaarka ka imika hadda meeshii intaanu tagnayn sawir ka soo qaadanayba waxay nagu kaliftay inaanu ka nimaadno askartii guriga ilaalinaysay ee iskuuradka ahayd markii ayna tidhi haddii aan kala soo degtaan kamarada gaariga ballan maanu ku qaadaynaa inanka inaanu kamarada intaanu ka qaadnay aan ka gogoyna. Waxaan caddaynaynaa dhulkaa ka dhisan laga dhisaayo gurigii Barsaabka iyo Barsaabka xigeenka hortooda labada meelood ee laga kala dhisaayo inaanay ahayn dhul sharci ah oo wasaaradda bixisay oo ay sharciyeysay inaanay ahayn ayaanu caddaynaynaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanay meeshaasu meel sharciyoobaysa oo dhuloobaysa oo dad shicibi geli karaan labada guri ee gurina Barsaabka iyo guriga Barsaabka xigeenka iyo guriga u dhexeeya iyo ka dhinac ku haya midnaba, dema meesha ma wada geli karaan oo guriya dowladda leedahay madax gelaysa iyo guri qof shicibi kasoo toosaya dumar kasoo toosaya inay carruur kasoo toosayso, dema wada geli karaan meesha. Waxaan leeyahay hadal dheer iyo hadal gaaban baan ku sheegayaa oo noqon kara guri dhisba shiciba inaanu ahayn qofka meesha deganna. Waxaan u tilmaamayaa dhisay meesha dhisanaya ee lacagtiisa hantigiisa geliya, waxaan u tilmaamayaa inaanay meeshanu. Waxaan leeyahay isaga oo aan faraya jaajuurkiisa saarsaaray inaanay ka dayacmin jaajuurkiisa ka furfurto oo uu ka qaato oo meel munaasibaysa uu geeyo. Kaloo leeyahay anigu tala ahaan in meesha wax laga qabto oo aan la fududaysanin oo guriga Barsaabka ugu xidhmayaa baarkin ma leh, meel baabuurta lagu barkin gareeyo ma leh, iskuuridkiisu ma sugna. Waxaan leeyahay waxaa laga qabto dhismahaas yaanu soconin. Waan la xidhiidhay warqad waan u geeyay markii hore ah ka hadlaysa oo yacnihi meesha ka hadlaysa waan u geeyey mar dambe waan saragno waan isu tagnay, laakiin hadalkaasu dee waxba macno badan muu samaynin. Dhulkaas ana bixiyey Barsaabka. Hadalku wuxuu ku kooban yahay ana bixiyey, wixii iga xidhanna ana doonanayo dhammaystiranaya ayuu yiri. Haddaba Barsaabka gobolka Tugdheer oo aan wax ka weydiinay eedaha ayaa ku jawaabay sida tani: taas hawshaasi waa howl xukuumadda u taalla, haddaan se in yar kaa idhaahdo meesha nin baa lahaa dee dhintay oo la odhan jiray ina raan waanu iibiyey inaa bahalkii uu dhistay muxuu uga hadli waayey. Makaa iminka dhisanaya baa loo jeedaayo la leeyahay magaalada ma aha, muxuu jeedaa? Waxa weeyaan hawshaasi waa howl xukuumadda u taalla. Soo baad garan xukuumaddii horaa siisay ina raan waa la wada garanayo ninkii meesha biyaha ka shaqayn jiray waanu iibiyey iyo niman mag loo siiyey baa jira, qof dhintay magtuu qaar loo siiyey baa jira. Marka waxaan ogeyn inuu runtii ka hadlay weliba miidhi laysu maryana raalli kama noqonayo inaan halka kaga jawaabana ma doonayo. Talaabadeedana waa qaada, hadday sharci darantahay hadday sharci tahaybana xukuumadda u taalla, wasaaraduna way ogtahay, ma ahaadeen wax fan laga dayo iyo wax cid lagu silaado ku eebe. Asalaamu calaykum. Mahad Cali Goodir, Star TV, magaalada Burco.